kulan ay isugu yimaadeen isuduubiyaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa isuduubaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, waxaana kulanka waxyaabihii looga hadlay ka mid ahaa sare u qaadida dhaqaalaha, amniga iyo shaqo abuurka dhalinyarada Puntland. Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ah gudoomiyaha gobolka Bari ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kulankaasi inta uu socday waxyaabihii dheeraadka ahaa ee looga hadlay. Aan halka ku qabanay xafiiska maamul gobolka Bari, shirkii guddiga horumarinta gobolka Bari oo runtii ay goobjoog ka ahaayeen isuduubayaasha gobolka Bari, taliyaha qaybta, gudoomiyaha degmada iyo agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha gudaha oo marti sharaf noo ahaa nagala soo qayb galay shirka saakay. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa ka soo qaybgalka shirka iyo sidii u qabsoomay shirkan oo aanu xakinay intii uu jiray cudurkii koronuhu, oo runtii aan wax isu imaatina jirin, balse xiriiro gaargaara iyo shaqooyin si gaara iyo telefoon aan ku wadnay iyo xiriirka WhatsApp-ka, laakiin uusan jirin shir noo qabsoomay. Intaas maanta guul weyn bay ahayd shirkaasi noo qabsoomo si guulo ku soo dhammaaday. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga, xoojinta horumarka gobolka Bari ee mashaariicda socota, iyo sidii qorshe loo samayn lahaa mashaariicda horumarineed ee sanadka soo socda 2021, iyadoo wasaarad kasta isuduubaheeda laga rabo inuu qorshihiisa soo diyaariyo, dabadeedna la keeno golaha horumarinta gobolka Bari oo ka doodi doona insha allahu, markaasna wasaarad kasta aan u gudbin doono qorshahaas insha allahu, iyadoo lagu salayn doono waxyaabaha prioritiska ama muhiimka ee degmo walba muhiimka u ah iyo tuulo kasta muhiimka u ah haduu allaydo. Marka arrinta ugu muhiimsan bay ahayd sidoo kale shaqo abuurka ka mid ah qodobada aan halkan kaga wada hadalay. Waad la socotaan, shaqo la'aan badan baa jira oo baahsan sidii gobolkan dhalinyaradiisa shaqo loogu abuuri lahaa. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa arrimaha laga dooday ka mid ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo runtii muhiim u ah muddana soo socday. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna ay hormud noogu tahay. Wasiirkii iyo wasiir jaamacna waa halka noogu yimaada aad ugu mahadcelinay. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.